gudoomiyaha ururka qareennada somalilan ee soola ee heer qaran mudane maxmuud maxamed xaashi iyo gudoomiyaha ururkaasi ee gobolkani awdaala garyaqaan mukhtaar daahir jibriil ayaa maanta mar ay warbaahinta la hadlayeen waxa ay ka warrameen islamar ahaantaasina ka hadleen khilaafka dhinaca komishanka ah ee u dhexeeya xukuumadda somalilan iyo asxaabta mucaaradka dabcan mas-uuliyiintani waxay tafaasiil dheeraada ka bixiyeen waxa uu sharcigu ka qabo guddigii iyagu dhexdhexaadinaysay mas-uuliyiintani iyagu isku mandhaafsan arrimaha komishanka doorashooyinka gudoomiyaha ururka qareennada somalilan ee heer qaran mudane maxamuud maxamed xaashi iyo gudoomiyaha ururkaasi ee gobolkani awdaala garyaqaan mukhtaar daahir jibriil oo amuurtaasi ka warramaya waxa ay isdul taageen go-aankoodayaashu waxaa go-aan guddi dhaqana oo isxilqaantay guddiduna maaha hay-ad dastuuriya go-aankoodana laguma kala diri karo commission nidaam sharci loo soo maray oo hay-ad institution ah laakiin waxaa ahayd in sulux dabadda lagu dhameeyo compromise oo odayaasha sulaxooda ay sii wadaan oo dhinacyada ay ka dhexayso ee commissionka baarlamaanka dadka la isku keeno sulxi la sii wado marka u dambaysana lagu dhawaaqo go-aanka laakiin horey go-aan soo saareen odayaasha go-aankooda waxa ka koobnaa saddex qodob oo ay commissionka hore la soo celiyo commission kan imiga jira la kala diro sharcigan la waafajiyo sharci ahaan commissionka waxaa lagu kala diri karaa un sida uu tilmaamayo qodobka labaatanaad xeer number 20 qodobka 13aad oo tilmaamaya in guddi loo magacaabo ceebaha ku xisan qodobka la helo la soo gudbiyo baarlamaanka loo gudbiyo sidaana baarlamaanku ay cod haldheeriyo uga codayaan eedihii sidaa ahaa ay xeer ku tulanaya ma jiraan haddaana iscasiliya si voluntariya madaxweynuma kala diri karo baarlamaanna ma kala diri karo xusbina ma kala diri karo that's why ay xaaladdu imika u adag tahay marka horena xaaladda sharciga waa laga baxay oo waxa lagu jiray waxaa garoonka dabadiisa lagu ciyaarayay go-aankii sharciyan meel la mariya lama hayo dastuurka dalkuna ma ogola odayaashuna maxkamad maaha baabin karta go-aan dastuuriyaho baarlamaanka soo baxay laakiin sulx in marka dhinacyada la dhammaystiro oo ilaa commissionka ilaa baarlamaanka wax walba la dhammaystiro in lagu dhawaaqo ahayd go-aanka laakiin way degdegen odayaasho ka hor bay soo saareen go-aankii iyadoo xaaladi qabiyo tahay maanta haddaba xalku waxa weeye haddii la rabo in go-aankii baarlamaanka ku ansixiyan commissionka waxa laga bedelo ama commissionka la kala diro waa in cidda cabanaysaa ay maxkamadda dastuuriga u cabato oo maxkamadda go-aankii ay dib u eegto arrinta labaad in commissionkan hadda jira xisbiyadu soo magacaabaan xubintii ka dhinayd commissionkana ay shaqeeyaan labada arrimood unbaa xalku ku jiraa haddii kalena deen la isugu tago commissionka oo la yidhaha laga codsada in isxasinaan baarlamaan iyo cidoodba la isugu tago taasina waa dhici weyday maxkamaduba kala diri kartaa hadda haddii kale dembi ha la helaa lagu soo eedeeyo commissionka dee madaxweynuhu guddida odayada isxilqaantay ee dhexdhexaadiyaashu inay dhinacyada muranka dhexeeyo ay isku jiidjiidaan oo dhinacba wixii ay ka tagsiin karaan ay ka kaxeeyaan si go-aan midaysan iskula gaadhaan balse waxaa muuqata in go-aan iyagu ay gaadheen go-aankana haddii kulley sharciyan iyagu may lahayn wax go-aanka isla gaadhi lahaa dhinacyada khilaafu ka dhexeeya waxaa kaloo muuqatay inay aada moodaa inay yar hilmaameen inay dhinacyaday dhexdhexaadinayeen aynan la wada kulmin dhinacyadaasoo noqon karayay labada commission ay isku bedeleen kuwii horena in lasoo celiyay soo jeediyeen kuwa cusubna in la eriyo iyo labadii xisbi iyo madaxweynihii midna laakiinse go-aankoogii ay dhiibeen waxaa ku jiray in sharciga lala dabaqo go-aanka ay soo jeediyeen runtii horta waxaa halkaa muuqata oo keliya in mataqaana ay yar hilmaameen un hanaankaa la tashila-aanta dhinaca sharciga codadeeduna maaha kuwa laga maarmaya waa inay sii wadaan mediationkooda iyagoo ka duulaya sharciga xukuumaddu go-aanka ay soo jeedisay keliya iyadoo sharciguunbay ku dul istaagtay wixii xeer number 20 uu qabay iyo dastuurku dhinacna umay dhaafin cidna maynan dhisbanin iyagana tal ahaan waxaan usoo jeedinaa maadaama xukuumaddii ay yihiin inay wax fudaydiyaan sharcigana ku qanciyaan
iyagoo odayada dhexdhexaadiyaashana ku tixgelinaya isxilqaabka ay isxilqaabeen oo ay amraan inay sii wadaan sharcigana ka duulaan maadaama marka hore ay sharciga aada moodda inay ka tageen nuux kadiye tibiga caalamiga star buurama